KNN wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan wararna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda hallo wayo wanaaga hallo dowro xumaanta hallo wayo xumaanta hallo wayo ari aad dhawaa wareersan tihiin heestan macallin maxamuud si kala u qaaday wuxuu na yiri hallay geeyo geelayge waa la qaade garowe hallay geeyo garowe hallay geeyo oo yiri hormarku macallinku saas yiri shaakir ya ashcari ya ku raacay waxayna yiraahdeen hallay geeyo geeleni waa la qaade garowe hallay geeyo garowe hallay geeyo warnamiyo ana may dheega jiray farmaajo halayge iyo farmaajo halayge ya dheega jiray garow halayge garow halayge ka dambaytay horeyaday dhageysta macallin maxamuud garow halayge markuu yiri waxba ay ugu soo dhacay hadda koor xasan daahir oo banaa wa ka soo cararay ayaa cadaaday yimid waxa warka bilaabay talo laba kun oo wiil halaysiyo marka waxa ay soo baxday macallin maxamuud haduu garow tago daniyo laba kun oo wiil si inuu dhig doono wax kale wardeen asiga harmaad ka cabsanaayo wuxuu yiri ciidan shabeel yiraahdaan u sameysanaya shirka golaha wasiiradiisa soo ka hadlay in wuxuu yiri dawladnimada Soomaaliya ku weeshay burburi oo dimuqraadiyadda Soomaaliya afgambi ayaa markala isku dayay inay dawladnimada Soomaaliya ay burburiyaan warnamiyo hadda ka hor aan ogow may leeray war aada heesta moodayta leeri may ka jibaabay ka saasara ayuu hoob heesta moodahayta anti aa u kaynool heesta ma dhaafa soo eri marka eelku anti tiyan aragay shibaayan dilig dilig mal dhaafaw ciid barda maxaa ka dhacay walaalo warnimiyo waxa idin leeyahay 69 madaxweynihii la soo doortay US ah taasan ogaaynaana war hadda dani macallin maxamuud ma soo dhaweeyay warnimiyo waa gardarantiine garow halay geeyay yiri iyo wararkan aad ku waalateen inta iska dhaaftiin waxa la yiri ninkay goosataa heba gacalkii halkuu jiro gaashaanbuurna ku ogyahay wuu galab caraaba marka taasi waa duruf ninkay qabsataa sameeyay galka ay soo gaabiyay wuxuu yiri xir wadaal xadreeya ma laha xeel siyaasi ah xabso cun mooyey xisaab kuma shaqeeyaan iyaga ay isxiray maalintii xaflad diray war unina meer meer idfado ay tan in galka ay joogo madad la tan madawiina hafa tri misku erto gabayga aryaadaha madaxweyne ku xigeenka galmudug cali ciid wuxuu yiri tabashadi madaxweyne xaf waa la xalliyay arintan yuna meel raisay no maraysa mugamine warkaas run naqdo mudug dhinaca isu raacda manee kalena waa laga war koraha madaxweyne xaf horey buu sheegay anuu caaneeda wax ka raba gal muduge calunkeeda ma rabuu yiri hayee hadaan wax wal aanaa qujuc ma loo siiyay war waxaan ogaaday madaxweyne xaf inuu ka qayb galay calee masarka qorqor markuu baarlamaanka si galgacay u fasaxay warnimayo waxa uu ogidine madaxweyne qorqor wuxuu la kulmay madaxdi al-sunna oo macallin maxmuud hoggaaminayo war ma duruufa ku qasabtay misqi ilaayeen qandigay markaas jira inta u dambaysa arlooda maanta food maat mir maay ku daldaleen intay ku dambaysay warnamiyo maysiin lahaa isan may bashay waaytana food iyo in loo ihilbiyay walaagasa sheego haytan sheek shaagir markii khudbay jiray ma era jiray iidankeenu iidana aqara weeye iidana dunyana maaha wax oo abtoy oo am untoy ku ma jiraan ilaahay ku ma darnaaday qawaarisna waa ay hureyna hayaan yeeri jiri markii iidankii aqri iidan adduunyi ka darsamay arya war ma hay sida madeeyo general mas'uud iidankii ahlu sunna uu kamid yahay aqtaada ka hoos ka soco warnimay warka naga dhex gelinine kulankii dhaxmaray macallinkii madaxweyne qorqor waa la isku afgartaa liiri madaxweyne qorqorna wuxuu yiri odayaashan waa xusmeeyayna deegaankana wax badan bay ka soo qabtay oo hadda culumada culumadii kooreysa loo keenay maaymiya warnamiyo may leeray bajajley baabuurta ka heer ma ah marka culumadaas iyo ay ulmuuntan ah
iskaharko ma ah waraadaha waxa la yiri waayaha lalmana iyo dadka laabka ciisa iska daba lagigmo waxa labada kala dheer isku lahay waa damac asaguna lugooyay kala leexad mooye liban ma yeesho horey baad dad ugu lumay liitaanyadiiso lixiya daruurtii inta laali heegada arrinka la yacano lugahaaga talba kaasi ligaxanto liilijintaada li ka ooyin dhaliso waxba la amaalmaha iyo leelka daba yaa libiqsiga ma dhaamaan mana dheere liiskii lagu qoray dhamaadkii laalaabidii oo liqliiqad baa jira laandaaqa geeluba libigii jarka u dhow intuu laa isleeyahay sololi kama dhaco miyay beriga mare waraadigii maarayaa kalmaan ahay miyuu jacaylku galay wareesta ereyadeeda waxaan ugu jeclaa lab haween ku taagsaday kulli xaadso dumar yidhi lagday oo ku jiifo ka lib doonay ba'ana haa dumarka lagama gar helo miyuu uga jeeday warna miyow maysiin lahaa magal iblaan lan welbe gargaad waaya habada gargasheena sahabad qof il duufay waa caadadii qowl isburiyay qooman baan ka joogaa tixdan qoray ayaantii arbucu ku qalay kan hortii geesigu u qabay qamiistana maxaad dhalin rabtaa wadan qayladii qumaati uma socdaan howlihii qaran u baahnaay naftu way qarweysaa jidkuna waa qallaal dhagaxe qulubkiyo haddana waa socdaan qoto qootadii waa qalaama rogod sheekadu iyo qar iska turweyse masaquusto ruuxaan qallaha ee baqaadicine ilaahay wax qayr loo markaan qumanka ka keeno horta allah ka aqbalo ducada laakiin mugga hore qaran dumisaad ahayd bilowgii gabaygaaga warjabaadaad ku waalateen jacayl wax kama taqaanina dhegaysta haddii kiiskan aan qabo dhakhtara kulansan loo geeyo shaybaarro kaamil ah haddii lagu kulbaarayo kaftan uma malaysaan qof yahay kiiskan aan qabo eh kalgacaylkan igu laran ka badan 10 karo jood waraabu aan taleefanka ma lagu dhegaysto oo in badinida warjabaad jacayl ma gala mana taqaanana dhegaysta nin waliba islaantiisa waa inuu ammaantahay ansataydu waa udug haddaan oran lahaa maantay iska bula inaan ahay dadku waa ogsoon yahay bal maxaa iraahdaa naflo way arkayaan warlaanka kan oo doob habartiistu ma ngaleeri war jacayl waxba kama ogidin inaan dhegaysto waa yeelo kale iyo adoo hawl wadaag badana oo wadar la jira maalintan kuugu imid waabka kaftanka iyo weeraha san iyo hadal wanaagaaga wajiga isoo jiitay iyo muuqa waxyaa kalgacaylka ii galay wadnaha iguna weynaaday halku walac ka yiri oo wataa laga waafaqay wartan isinka dhabdhabaas hawl wadaag leh boo daganta man lugayto arriyadaha jacayl wax kama ogidiin hadda ka hor nin ma heesay wuxuuna yidhi nin baa beri habeen guday goor himsa himsa hakiyo tilaabada hindiriirsadoo yidhi waxaan ku mooda geed yahow inaad halabla aartahay waanse kugu habsaamay adna halalacbeenay halkiyaad ka dhigan tahay cabdullow kaas waa jacaylkii fuliga aan ma geesinima kuugu faanay hee arada jacayl wax kama ogdiina anay dhegaysta ma jiifta habeenkii jaanankana ma qaato halka laga jabaa iyo jilbaha i go'one jamiilo iga soo gaar gooyoo maanta ay iishaha ooyin miyaag hees nooga dhigta argooyooba waxaasu hees maahina dhakac dhakac dhamsalikow dhaleeliyow dhuc inaad tiraahay aheed kalgacayl daaweyno kalamaa wareersha maanta waabta yaalle cabdiqani hasii wado kulmayn ha wariyey war wararkii dabadda ee somalilan wala weynay miyay lowdeen maanta war waa laga horeeyaahay xildhibaanadii kenya ee muqdisho shalay yimid ayaa nairobi lagu xiray markay laabteen warwar ma haysiine waxaa la yidhi guddoomiyii gobolka jubbada hoose nairobi lagu xiray war xildhibaanadii kenya oo muqdisho yimid haddii nairobi lagu xiray markay laabteen dowladda soomaaliya faragelin toos ay ku samaysay kenya waana ku faraxsana warwar ma haysaan abuukarbaalle wuxuu yidhi kenya faragelinta ay nagu haysay dacwad labaad oo caalami ayaan ku furaynaa warna miya horta maysiin warsaday badii aylasi hayehe madeeyo badiya ay la siiyo miyaad haddana noo keentay war kenya gobolka gari waxay ku duqaysay xoolo badan ateenayn hormuud ay leedahayna waa burburisaa la yidhi warna waxaa waxaan dhegaystay waryareedu kulmey ka tirsan oo wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid jana waraysanaya 10 su'aalood oo kenya ku saabsan weydiiyey cabdirashiid jana inta shakiyey oo isiri wiilku amu kenyaati ku maleeyaa ayuu yidhi warni anigu wasiirka amniga jubbaland aan nin soomaaliyeed baan nahay kenya waxba iga weydiin war hadduu soomaaliya maxaa ma dheeragii war shirkadihii forex war miya abeen bishii waa dhammaatee lacagta mana siiyeen war gabar yaro imtixaan oo muwadaliyeedaada waxay tidhi haddii shirkadda forex aan u geyn 3 neef oo ariya bishii ma helayaa 6 neef war waxaad rabtiin waad helaysiin inaan dhegaysta dalladii ay samaysteen ee sofa ma la soofeeya mase waxay dhaheen maanta wixii ka dambeeya cid kasta ee noo baahan waxay nagala soo xariiraysaa dalladaas aan samaysanay dowladda soomaaliyana waxaan ka rabnaa ayay yidhaahdeen xaqana la ku leeyahay waa bixinaynaaye xaqeenna ha aqoonsato war wuxuu wasiir bayn lacag raaday
ما هي تلعبت لقبرية؟ وركمل جروب دلالة صافة كمدين وحين دهن كامل يا كامل هسكو غالديننا بلد جروب ديبا يا غيرتي ورحسبي هذه سومالي لان وحسكو راعين انتو رشدي قلياش اللي قبل دونه دايدو كوسكو له مارس اسكو له وريق عذر ورغوري نو دو رشدي ناشا شاقن هديك لنودي نولا فرا قليدونت وروري فيصل القاسم وحويري وركمال كسوق جمولش شينها بحل كستاو ايركان واعنان هنددونا بحل كستاو ايركان واعبودان عربتونا بحل كستاو ايركان وادورتان اراد انك عربان كمدنان اقارمان بحل دورن اينا وريا وين سؤال اياي شركة دبيكو كورنتو بيدن حرد اريا قيت كان خلمان مالين عدال لي سقوي مات كورنتانو مباهن مال نقفر دي سكر كاقو هاقا عي ورلوه ده قدومية بارلمانكا وحي سمايين قدي دورشان اتفافترا ادي تنمية اللقا وضا وراوي شقدي حليمية ريمالالو وريقي والقدومية شاوا نمدي نولل الا ما رستي نمدي نولل اللي بلابين وريا مدي مرسل قدومي لو كان سونيو نبدي نولل نمه ايه موق عبد حاشمي ورنبدي نولل غفان ربين وباهن اللي ماجرا اريا ده نبدي نولل وافي عن ثي ولح كلامنا لو قريي ورر كلامانو نحو دين درب ولا دو مغلنا مقام كي مقدس مال ساره ار مقام كان مقدس اي ورش مملي لعدان ولي مناجري رعوتن محال يا ابتي مانتا محال يا ابتي مانتا نغسغ نبط الله يدير نادي مقدس مقام قال مقدس shirkada baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqeysa habka online-ka waxana maal gashaday bulsho badan ee adna ku biir baraka waa bishaara baraka leh beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa waa business adduunyada ku ballaartay ee ku biir baraka online